waxa arkayay ku yar wasiirka gaashaandhiga oo runtii muuse dadka oo xilka kula kufaya oo wax la yalo la sacno joogo wax la yalo wuxuu dagaalka iyo Soomaaliland wasaaradda gaashaandhiga culus wuxuu ka mid yahay Faisal dadka baasiinka ku sii qabanaya dagaalka ka socda la sacnood waa wax la yaabo weeyaan waa aqliyada maanta amba xukuumadda maanta joogta aqliyadeedu halku marayo weeyaan halka maanta Soomaaliland ku jiro inuu Muuse Isxaasilo run ahaantii waa xal weeyaan raganimo leh hadduu taa sameeyay inkastoo aanu aqbalahayn gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka uu cido maanta telefishinka CBA magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa ka hadlay hadal wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ugu jawaabay gudoomiyaha xisbigaasi General Faisal Cali Waraabe waxaanu sheegay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland aanu waqti xaadirkan yahay in shaqadii loo igmaday maalin dhaweey toole ayuu Twitterkiisa gudoomiyuhu xisbiga u cid uu soo dhigay in halka maanta Soomaaliland ku jiro inuu Muuse Isxaasilo run ahaantii waa xal weeyaan raganimo leh hadduu taa sameeyay inkastoo aanu aqbalahayn waxa arkayay ku yar wasiirka gaashaandhiga oo runtii Muuse dadka oo xilka kula kufaya oo wax la yalo la sacno joogo wax la yalo wuxuu dagaalka iyo Soomaaliland wasaaradda gaashaandhiga culus oo maanta hayo wax la yalo wuxuu ka qabanayaa ma aanay jirin uu ku magacaaban yahay uu ayaa yiri markiiba wuxuu ka mid yahay Faisal dadka baasiinka ku sii qabanaya dagaalka ka socda la sacnood waa wax la yaabo weeyaan waa aqliyada maanta amba xukuumadda maanta joogta aqliyadeedu halku marayo weeyaan Faisal dagaalkii 49kiina wuxuu raggii dalkan u baxay Ilaahay ku badbaadiyay maantana run ahaantii haduu joogi lahaa halka Muuse joogo tan iyo tuu dhawayd ma dhacday marka waxaan leeyahay runtii maanta xukuumadda maanta talada haysa aqligeedu waa ka saa u hadlaya run ahaantii dalkan inta 5 sano Muuse joogay xaalad adag baan soo marnay waynu ogeyno xisbiyada qaranku labada xisbi qaran isbahaysigu iyagoo doorasho doonaya oo la Muuse nala tartam oo doorashadii qabo uu diiday ay xisbiyadu xaq u lahaayeen inay mudaharaad sameeyaan oo taageerayaashooda soo saaraan ayaad ogeydana Muuse halka xabad la dhacay dadkii shacabiga ahaa ee Hargeysa iyo kasoo baxay Burcay iyo Ciirgaabe iyo gobolada kale oo dhan ee Soomaaliland ee Boorama iyo Berbera waana ogeydeen in 7 qof ku dhinteen xaaladda caynkaas markuu Muuse dalka marinaayo maana waayin inaan Muuse la iska difaaco laakiin dowladnimada iyo nidaamka maanta aynu haysano ee dowladnimo inaanu ilaashano Muuse waxa sameynayna aanu la qasan ayaan goosanay aan qaadanay run ahaantii waxaa soo dhan iyadoo dhacayaan oo xaalada adag dalku soo maray haddana waa ka gobolka Sool maanta dagaalka sokeeya ka bilaabmay talaad xumada Muuse waliba uga bilaabmay waxaan leeyahay waanu aqbalahay in betalahaan waxaan soo jeedin lahayn in maanta oo Muuse Isxaasilo raganimo ku jirta hadduu Isxaasilo madaxweynayaasha adduunka hadday wax ka qaldamaan iska daa madaxweynaha hal wasiir hadduu wax ka qaldamo isla ilbiriqsigaas uu Isxaasilo marka talaahan maba aqbalayo waan ogahay laakiin waxa fiicnaan lahayd inuu Isxaasilo sharaf bay ahaan lahayd badbaadada qarankan iyo dalka ku jira inuu Isxaasilo waayo Soomaaliland maanta ishaysidkeedu wuxuu ku sii jiraa uu ku sii jiri karaa isagoo Muuse ilaahda waa Isxaasilaya madaxweyne ku xigeenkana ku wareejiya xilka suu madaxweyne ku xigeenkana doorasho u gaarsiiyo geesta kalena gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee wici ayaa waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland ay arrin wada tashiya ka yeelan doonaan xaaladda muddooyinkii ugu dambeysay ka tagnayd magaalada Laascaanood isagoona ku baaqay gudoomiyuhu in arrin kasta oo xal loogu heli karo ay Laascaanood la sameeyo gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Injineer Faisal Cali Xuseen taladiisii ugu weyneyd ee maalintii dhaweyd soo jeediyeen waa tii xukuumadda ku dhaqantay hase ahaatee waxa uu baahan tahay farsamo iyada dalkii dowlad ka ah maadaama taladii qaadatay xisbiga oo cid gudoomiyuhu soo jeediyay ahayd in xabad joojin hal daraf lagu dhawaaqo
way ku dhawaaqeen een hasa ahaatee waxa u baahan tahay iyada ilaan dalkii ka dawlad oo shacabiga iyo dalko dhan mas'uul ka ah een in ay qaab kasto oo ay ku joojin karto amba xaaladda lagu dajin karo in ay sameeyso een mararka qaad kood baan waxaan ku qaban bal sameeyaa een waxaan leeyahay een kulay een taladii uu soo jeediyay run ahaantii way ku dhawaaqeen oo ay sheegeen laakiin waxa u baahnay taladaasi si cilmiyeysan oo farsameysan inay qorsheheeda ay u soo dhigaan xabad joojinta marka waxaan leenahay dhigaas isaga macna darada ku daadanaya hal joojiyo dagaalkaasina waa dagaal sokeeye umana baahnin Soomaaliland way ognahay oo run ahaantii dunida waxaynu ka yibinaa amni iyo inuu runtii ay dalkeenu yahay dal dhinac u wada socda dawladnimada inuu la tayeeyo oo doorashooyinkii la qabto hasa ahaatee dagaalkaasi Soomaaliland dhaawac weyn buu maanta gaarsiiyay hadday noqoto beesha caalamka dalalkii inala shaqeyn jiray iyo shucuubta caalamkaba dhaawac weyn buu Soomaaliland gaarsiiyay talada dagaalkaasi ku dhacayna runtii waxaan ku eedeynaynaa uu madaxweynaha maanta jooga madaxweynadkiisa dhamaaday Muuse oo talo xumadiisi ay aan us asbaab uga dhigayno waxaan leenahay runtii dagaalkaasi ma haboona maanta in ay xukuumadu run ahaantii inaynu uu sii dhaco uu sii socdo dagaalkaasi waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta dagaalkaasi dawladnimadeena dhaawac buu ku keenaya sabab kasto oo lagu joojin karana waa in la sameeyaa xisbiyada qaranka tashi iyo waxa isku noqon doonaan in arintan maanta taagan ee dalkii xaaladda adag maraayo in laga tashado qaab kasto oo dalka lagu badbaadin karana xisbiyada qaranku insha Allahu ta'ala talaal isku noqon doona waa la sameyn doona shir qaran baan la isku imaan doona hadii ilaahay idhaahdo waa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishanka CBA magaalada hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عندكش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها